باي بسم الله الرحمن الرحيم مركه اوغو هوريسا waxan waan idiin habaleynaya masuuliyada la idiin madaxweynuhu idiin igmaday mar labaad kana waxan ilaahay idiin ka baraya inuu idiin fudeeyo oo idiin ku garab galo hadii la yiraahdo marka qodobka 190 baynu raacnaa daarta dastuurka isagaana sheegaya sida loo dhaarinayo siiqada ama qaabka ama xuruufta la raacayo marka ay iga daba akhriyaan hadii la yiraahdo waxan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo billahi tawfiq soo dhawaada waxa laga yaabaa dad badan oo saaxiibadiina oo maqlay xilkaasaa loo magacaabay xilalka hebel waa la magacaabay inay aada iin habaneeyaan weliba ay rajo badan oo expectation badan oo qof ahaan ama asxaab ahaan ama saaxiib ahaan ay idinka qabaan oo niman dee awood badan iyo howlo badan tari kale idinka eega laakiin waxaynu ku jiraa xaalad daldhisa markaa dadka daldhiska soo galay baati ama halgankii qaranka lagu dhisaayey nin waliba halku haya inta kaga beegan markaa waxa idinka soo horreeya waa waqti adag saacado badan oo shaqo wax walo hawlo aanad qaadi karin dusha lagaa saaro wax badan oo hayn oo lagaa filaayo sharci badan oo doorsi aad hirgeliso duruufuu ku hirgeli waaya oo xaggan iyo xagba dhaas kaaga imanayso badankiinu dee rag waaweyn oo mas-uuliyad soo shaqeeya baa tihiin laakiin shaqooyinkaa taqaana intaasaa dheer qolada dhallinyarada iyadu waxaa loo sheegaa idinkuna inay hawl badan ka soo horreyso marka waxaanu ahay dad loo soo xulay siday qaranka dhinac walba uga islahayn dhaqaale sharci siyaasad social ama adeeg bulsho marka hawshaa u diyaargaroob allaad ku gargaaro waanu idin soo dhoweynayaa aad iyo aad umahadsantid saaxiib maxaa ku dhacay saaxiib internet kaga baay saaxiib kaygan isticmaal kaygan ku furay waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesom internetkeedu waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha intaynu halkan fadhino sax yani shaha cabaynu wada la isticmaali karta waad maasantaa waran xaaladii makaa baada aad iyo aad maasantaa sax waxaa doonta ku daawo